وزير كحجين كوزارة حنانة حولها كونفور قلبيت يوسف آدم قوتالي isku dubaha wasaaradda xanaanada xoolaha xasan ismaaciil isaaq iyo saraakiil caafimaad oo maalmoon ku sugnayeen degmada diinsoor iyo wali bayogeega si toos ah u bilaabayna inay daabon ka faa'iideen xoolo dhaqatada ku sugan degmada diinsoor iyo tuulooyin kale ka tirsan xilo xoolo dhaqatadaas iyo hal daristi cudur daran taas oo hadda baaritaan sheekay jirta wasaaradda xanaanada xoolaha dhirtiyo daaq ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya wali bayoseedana tuulooyin badan oo xiligan si toos ah u soo kufarurmi cudurkaas iyo oo halista ka nagadi geel kanaal deegaanadaas aya deegaanada iyo seedan wasiirka iyo saraakiil caafimaadka wali ba ku heliyay gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay Ibrahim Maxamed Noor Shugshugow markii ba wali ba yo bilaabayna talayo siyaayeen xoolo dhaqatada kanaal deegaanadaas aya si uu ka horseedan cudurkan halista kanagadi geela kanaal deegaanadaas aya isku dubaha wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Xasan Ismaaciil Isaaq iyo Xasan Samaan Xasan oo ku mid ah dhaqaatiirta xanaanada xoolaha degmada Diinsoor wali bayo si wada jir ah iyo kurbiyayna daawayoga xoolo cudurkaas ee la dareesay wali ba tirada geel aan dhimaday cudurkaas aya ma jiraa kiis oo khatar ah markaas gaala ka dhig kiiska Soomaana usub ee deegaanka xoolaha gaar ahaan geela iyo baabiya qeyladaanka dib meelana ii sheegay in cudur gaal badan dhamaaday dadkan ka soo hayaa astaanta markaas sheenti waa hawo dhali marka ma anoo ku soo wasaaraha aad xoolo ka fogaa beed meesarnay markaas lambaar lahay kiiskasi hadda ma iska deenay in aruurin calaamadaha far badan oo wareys badan la soo bilii oo dadka oo in sheegay xoolo dhaqatada gaar ahaan gaala ma in sheegana calaamado far badan shil gidiisan iyo in sheegan calaamadaan ka miis meel ku madaa beer ka meereena adaada ee sanbabka oo ya garaga iyo sankool iyo qabow markaas daraadii ayna may qaadanayna dhiga dhiga qaadan dhiga se markaas aanu shay bar lag jeedoon kadib wal intija ku baa ka shaaci doon ila hadda meel ay ku ishan 100 iyo neef ayaan dhamaati markaas daraadii ay buu waa economic loss oo buu cudur ayuu cudurku bay sheegana dadkan iyo mulishon arano iski isay maalin maalin ka dambeeytana siifadaha oo gaala iidan baabiyahay markaas daraadii ma iska deynay insha Allah taa in calaamadin aruurin walaal natiijada ku baahan marka insha Allah gadaal lagu shaaci doon oo wax badan degmada ka shaqeeyay marka dhawaanahan sidaad ku warqabtaan waxa dhacay in geel far badan inuu aaga Diinsoor inuu ku baabo oo cudur uu baabiyo ugu yaraan 2000 neef meeshan waa ku dhimatay Diinsoor aageeda inta neef waa ku dhimatay maanta iyo shalay iyo daraad waxaan bilaawnay inaan u gurmano dadkii oo reer baadiyaha oo geela ka dhamaanahay waxaa gacan buuxana si oo aan ugu mahad celinayna oo hadda noo bilaabay Koonfur Galbeed wasaaradda xanaanada xoolaha dhinakeeda ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada geesiinta Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Diinsoor maalmoon wali bayo wadana dadaalka eedan sidii kooxda milishiyada al-shabaab iyo ku biilahayeen deegaanada wali iyo ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baya saraakiil ciidamada wali ba maamulka degmada Diinsoor oo ay iskaaladayeen maalinyaha wali bayo holgalo ku wadana tuulooyin oo ku tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baya